kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya waxaan rabnaa boqolku maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga sharciyadoodii aad u gaboobay meelaha qaarkood aan sharci lahayn iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize garayo lagu ablay garayo nidaamka federaalka beenmaeedmasameeyn dadka soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaan rabaa xasan sheekh maxamuud oo shirqool siyaasadeed u dhigay ra-iisul wasaare xamse safarro muhiim ah oo lagu hor istaagay mahadsalaad oo amray in awoodda ra-iisul wasaaraha la dhimo iyo ra-iisul wasaare xamse oo qarka u saaran inuu ku biiro xisbiga nabad iyo nolol dagaalka ku qaada dhimul jadiid qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilownay xasan sheekh maxamuud ayaa shirqool siyaasadeed u dhigay ra-iisul wasaare xamse xilli xaaladdu ha isbedelayso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markan lasoo tabinayaa in shirqool siyaasadeed oo weyn u dhigay ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre xasan sheekh maxamuud ayaa hor istaagay qorshooyin iyo howlo shaqo oo xamse u damacsanaa xilli sidoo kale uu jiray in xamse uu qorsheynayay in uu xiriirka itoobiya iyo waddamo kale wanaajiyo haddana xasan sheekh maxamuud ayaa arrimahaas ka hor istaagay waxaa gebi ahaan loo diiday inuu guto howlihiisa shaqo si madax bannaan isagoo adeegsanaya awooddiisa dowladda iyo tasuurka uu siinayo intaba balse waxay u muuqataa in xasan sheekh maxamuud markan uu aad u dhimayo awoodaha ra-iisul wasaarihiisa iyo waxyaabaha mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dhibaatooyinka waaweyn ee jira ayaa ka mid ah in xamse xitaa xafiiskiisa la dul dhigay qof si hoose uga shaqeynaya isaga oo ka socda xafiiska madaxweynaha taasoo ku muujinaysa inaysan jirin tallaabooyin madax bannaan oo xamse uu qaadi karo iyo inuusan gudan karin howlihiisi madax bannaan iyadoo uu isu degi karo in labada nin ay kala tagaan sanad waxaan ka yarayn taasoo ay mar kale dib u soo laabanayso khilaafka ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynaha oo horey usoo jiri jiray xilliyadii adkaa ee siyaasadda balse laga nasay shantii sane ee maxamed cabdillaahi farmaajo dhibaatooyinka xiise xamse ayaa waxaa ka mid ah in lagu hor istaagay safaro muhiim ahaa oo uu ku tegi karay waddamo kala duwan sida itoobiya iyo turkiga oo xasan sheekh maxamuud uu diiday xasan sheekh maxamuud ayaa xamse si cad ugu sheegay inuusan tegi karin itoobiya iyo turkiga gaar ahaan itoobiya oo uu sheegay inuu jiro markan wada shaqayn xumo iyo xiriir hoose oo kala dhexeeya dhanka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa qorsheynayay inuu tago toddobaadkan magaalada addis ababa ee waddanka itoobiya si dhiggiisa abiy axmed uu ugala xaajoodo khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya soomaaliya iyo dib u wanaajinta xiriirka labada waddan balse xasan sheekh maxamuud oo aan danihiisa ka dhex arkaynin itoobiya ayaa la sheegay in xamse uu diiday inuu halkaas uu aado isagoo ku amray diyaaradaha dalka ka shaqeeya in aysan xamse u qaadi karin itoobiya oo gebi ahaanba loo diiday in lugta uu saaro garoonka diyaaradaha ee muqdisho dhinaca dalka turkiga sababta loogu diiday ayaa lagu sheegay inay tahay in xamse uu qorsheynayay in uu madmadow ku dhex furo wada shaqaynta ankara iyo muqdisho gaar ahaan xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa oo markii hore erdogan uu ka cagajiidayay in qandaraasi heshiisyo waaweyn uu la galo soomaaliya maadaama aysan jirin dowlad musuqmaasuq la dagaalami karta oo soomaaliya ka hana qaaday arrimahaas ayaa keenay in xamse lagu hor istaago in safarkiisa ankara iyo kan addis ababa la baajiyo oo si cad loogu sheego in uusan wax safara bixi karin ilaa mar dambe oo madaxweynaha uu ka fasaxayo hadalhin xoogan ayaa ka taagan madaxtooyada soomaaliya xamse cabdi barre waxa ay ka dhigeen saqiir siyaasadeed waxa uu noqday howlgab iyo mid aan shaqadiisa gudan karin waxaana hadda lasoo tabinayaa in la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaare xamse ay qorsheynayaan in ra-iisul wasaaraha ay ku amraa inuu qaado tallaabooyin uu ugu hortagayo awooddiisa oo hoos loo dhimay iyo in uusan shaqadiisa qabsan karin xamse cabdi barre ayaa isaga qorshihiisu waxa uu yahay xal u helisa khilaafka dalalka deriska ah si gaara itoobiya balse xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqda in waddamada qaar uu soo dhaweysanayo kuwa qaarna uu fogeynayo itoobiya waxaa soomaaliya kala dhexeeya istaraatiijiyad amni mid dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan intaba waxaase hadday u muuqataa in xasan sheekh maxamuud arrimahaas oo idin loo hor istaagayo xamse cabdi barre
ayaana markan u muuqday inuu wajahayo duulaan iyo loran culus oo weyn. Waxayna markan u muuqataa in gebi ahaan hoos loo dhigay awoodihiisa iyo sidoo kale howlihii shaqo ee dowladda uu ka xilhayay. waxaana xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo iyaga dantooda oo keliya fiirsanaya, balse danta qaranka iyo ummadda soomaaliyeed aan eegaynin. xamse cabdi barana, shirqool siyaasadeed, fashil maamul iyo mid dowlad ayaa dhexda laga geliyey, wuxuuna hadda taagan yahay ayaa ka dhex bixiya kooxdan oo hadda ka shalaynayo inuu aqbalo maalinkii xilka ra-iisul wasaarnimada ah loo magacaabayey. dhinaca kale, mahad maxamed salaad ayaa amray in awoodda ra-iisul wasaaraha la dhimo iyadoo markan xaaladdu ay isbedelayso. taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad ayaa soo jeediyey in awoodda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre la dhimo maadaama uu isbedayo awood xooggan iyo inuu yahay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka. mahad maxamed salaad iyo xamse cabdi barre oo uu ka dhexeeyey loolan iyo khilaaf siyaasadeed iyo mid xifaaltan ah ayaa hadda u muuqda inuu soo gabagaboomayo xilli xasan sheekh maxamuud uu qaatay go-aanka mahad salaad ee ah in la dhimo awoodda ra-iisul wasaaraha oo lagu soo koobo waxyaabo maala yacni ah iyo sidoo kale ee shirarka golaha wasiirada oo keliya, balse la heshiinta dowlad goboleedyada, baahinta nidaamka dowliga iyo arrimo kale isaga aan lagala xaajoon. tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay mid lagu soo afjarayo gebi ahaan howlaha xukuumadda iyo shaqooyinka ra-iisul wasaaraha qarankan uu hayo. mahad maxamed salaad oo naceyb weyn u qaaday xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqda markan in uu soo kala afjarayo wada shaqaynta tooska ah ee xamse xasan sheekh maxamuud xilli uu ka dhex adeeganayo dhexdooda, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu fashil iyo barakamo leh ay taagan tahay. taliyamaha salaad isaga qudhiisu dan uguma jirto in xamse uu ku xoogeyso sababtoo ah booskiisa ayaa meesha ka baxaya, oo hadda xasan waxa uu aaminsan yahay mahad maxamed salaad, balse xamse awooddiisii wada shaqaynta kala dhexaysa madaxweynaha waa mid aada u hooseysa. waana sababta mahad salaad uu sii dardargelinayo in labada dhinac ay sii kala fogaadaan oo wax wada shaqayn ah midna aysan dhex marin. xamse hadda wuxuu muuqdaa inuu yahay agoon iyo faqiir siyaasadeed marka loo eego waxa ka taagan madaxtooyada soomaaliya. ugu dambeyntiina, xamse ayaa qarka u saarin uu ku biiro xisbiga nabad iyo nolol xilli dagaal weyn ay ku qaadeen kooxda damuul jadiid. ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa hadda qaadanaya go-aan istiqaalada uu ku wareejinayo iyo inuu iska casilayo xilka ra-iisul wasaarenimo maadaama uu wajahayo dagaal isbahaysi adag ah oo ka imaanaya murqaweynta siyaasadeed damuul jadiid. waxaana laga yaabaa inuu ku biiro xisbiga nabad iyo nolol sida falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda soomaaliya ay aaminsan yihiin. xamse ayaa haddii lagu sii badiyo kulaylkii karkarka lagu hayo, waxay dadka qaarkood ay qabaan in suuragal ay tahay inuu iska dhiibo xisbiga nabad iyo nolol ee maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu hoggaanka u hayo. xamse hadda waxa uu qorsheynayaa kala doorashada inuu sii joogo bahdilaadda lagu hayo xafiiskiisa iyo in uu doorto gudnimo iyo inuu iska casilo xilka, taasoo hadda ay u muuqato in uu qaadanayo go-aan qariska tuurnimo ah oo siyaasadda soomaaliya uu ku soo afjarayo. guud ahaan saaxiibayaal, waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda soomaaliya tan iyo kulan dambe. nabadgelyo.